شركة نوسعون دونا مدلبي عشاء ياكو سابسانا حريد وجيغ لباد سمين تهيكس يغرن جيرك لباكون يليحدنكا ودوان سومري وجيغ كوباد سعودين مدبلا كاسي ووسو حري مدحوناها سوماليا سيدوكال شركة ايام مانتا وحا او دارنا اقون سيودار سيقبلوغ وجيغ سدحاد ايهيكس يغرن جيرك لباكون يليحدنكا وحاون اسو وجري قيمين تاوربحنا لغو سوروري وجيدي هوري iyo diyaar garowga kan xiga isagoona diirada saaraya sida Soomaaliya ay u ekaan karto 100 sano jirkeeda iyo talaabooyinka ay tahay in loo qaado dhanka horumarka nabadgelyada waxbarashada ganacsiga iyo la jaanqaadka dalkeena ee dalalka caalamka marka la gaaro 2060ka mas'uuliyiinka tirsan dawladda federaalka xubno ka socday dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka hay'ado caalami ah oo horumarineed gaar ahaan gudiga dhaqaalaha qaramada midoobay ee Afrika bangiga adduunka ururada bulshada rayidka ganacsiga gaarka loo leeyahay tacliinta iyo hay'adaha cilmi baarista iyo marti sharaf kale ayaana ka qayb galay agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdixakiin Maxamed Yuusuf ayaana si rasmi ah u daafuray shirka maanta aqoonsidaarsigu waxa uu ka tarjumayaa sida ay Soomaaliya ugu heelan tahay in ay gaadho himilooyinkeeda horumarineed ee hamiga leh ee lagu qeexay heegsiga qarni jirka 2060ka ee looga gol leeyahay in Soomaaliya loogu bedelo waddan dhaqaalahoodu uu dhexdhexaad yahay 2060 marka la gaaro gudoomiyaha golaha dhaqaalaha qaranka aana la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha Xasan Aadan Hoso ayaa tilmaamay in ujeedka shirkan uu yahay muujinta sida Soomaaliya ay ugu diyaar garoobayso in ay higsato himilooyinka laga leeyahay dhinaca horumarinta dhaqaalaha waxbarashada iyo nabadgelyada guud ahaan dalka intii higsiga wuxuu ku saabsan yahay siday Soomaaliya u ekaan kartaa boqol jirkeeda marka la gaaro 2060ka hadda waxaan soo dhaafnay 64 sanadood oo ka soo wareegtay xurriyadeena haddana waxaan oo dhiman 34 sano runtii 34 ta sano maxaan qaadi karnaa oo talaabooyin ah ku saabsan dhaqaalaha ku saabsan dawladnimadeena oo naga dhigi kara wadan la tartama adduunka intiisa kale oo leh deganaansho oo leh dawladnimo oo leh amni oo leh barwaaqo leh dhaqaale ee sideen ku noqon karnaa arintaas waxaa loo xilsaaray golaha dhaqaalaha qaranka inay ka shaqeeyaan runtii waxaan u qaybinay ilaa 3 waji wajiga koobaad oo bilowday January 2023 wuxuu soo gabagabowey bishii November 2023ka markaas uu madaxweynaha runtii heegsiga guud ahaan wareegii labaad daahfuray halkaas waxaan ka bilownay wareegii labaad oo wajiga labaad wuxuu ku saabsanaa inaan qiimeyno qiimeyn ballaaran ku sameyno xaaladda dalkeena sida ay tahay ee dhaqaale ahaan runtii halkan shirkan laba maalin socon doona maalinta ugu horeysa wuxuu ku saabsan yahay sidii aan u soo bandhig lahayn warbixintaas ku saabsan wareeg wajiga labaad oo ah qiimeyn dhammaan laamaha kala duwan ee dhaqaalaheena maalinta labaad wuxuu ku saabsan tahay sidii aan u furi lahayn wareega saddexaad oo aan isugu keeni lahayn dhammaan inta ka shaqeynaysa wareega saddexaad oo isugu jiraan runtii mas-uuliyiinka kala socota agaasid hay'adaha kala duwan iyo wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka intii shirku u socday ayaa sidoo kale waxaa iyana qodobada kala duwan ka jeediyay madasha xubno ka socday hay'adihii iyo martidii kala duwan ay ka qayb galay shirka iyagoo hoosta ka wada xariiqay muhiimadda shirkan u leeyahay waxaa madasha lagu soo bandhigay soo jeedino iyo warbixinno wax ku ool ah agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Shire ayaa sheegay in shirkan uu yahay mid bidaaminaya horumarada ay higsanayso Soomaaliya in maanta halkan isugu nimaano oon ka hadalno qorshe 30 sano gaaraya waa wax aad loo soo dhaweeyo waa wax dalkan muhiim ay u tahay in qorshe intaa fog uu leeyahay kaa oo isagana kaabaya qorshaha qaran ee innagaan ka shaqeynayna wasaaradda qorsheynta qaran ee ka shaqeynaysa iyadana ee 5 sanadlaha ah labaduba way iskaabayaan waxaan rabnaa higsigan fog ee 30 sano laga hadlaya kana sii fogaan doona haddii AB yiraahdo in mar walba lagu kabo kii qorshihii qaran ee dalku lahaa ee hadda aan ka shaqeynayno sidaad ka horeysan qorshihii qaran ee 9aad waxaa dowladan hadda dan qaran ay ku beddeshay kadib wada tashi badan ee ka dhex socday madaxda dalka in lagu beddelo qorshaha isbeddelka qaran agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdixakiin Maxamed Yuusuf oo isna ka hadlay madasha ayaa waxa uu sheegay in shirkan uu yahay mid wax badan ka bedelaya xaaladda dalka ee xilligan intergenerational responsibility amaba mas-uuliyad dhaafsan jiilka hadda jooga inaan yeelano oo qofku marka uu talaabo qaadayo tala markuu bixinayo haddii uu madaxweynaha la talinayo haddii uu ra-iisul wasaaraha la talinayo haddii uu xafiis madax ka yahay talaabo kastuu qaaday inuu ka fikiro not only jiilka hadda jooga
ما هجيل كدمبة لحبقول الصدن سنة كديب عفرت سنة كديب جيلش الدمبة سدى أي سدى عنقو عنو نولاسك كروح بدن ونقول هذا الدنيا ده إل بحضي أنت بدن ساسي وفكران محمد دي اليونيفرسال تي في وديش